habeen wanaagsan saaxiib yar milka soo joogto noo diyaar garoobaa wararkeenna habeennimo huwa habeennimo axad ah isniinay soo galeyso waana 4 bisha 7aad sanadka 2022 saaxiib yar caawana qodobada wararkeenna ugu waaweyn waxa qaybka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo loogu yeeray magaalada Nairobi safar degdeg oo galabta ku gaaray halkaas oo jeedka safarka degdeg ee Nairobi ku gaaray madaxweyne Dani iyo cidda u yeertay Dani iyo xog ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta faahfaahin buuxda ayay ka bixiyeen kulankii Muqdisho ay safiirkooda kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka wada hadlay maxaysa ka yiraahdeen kulankii dhaxmaray Imaaraadka safiirkii Imaaraadka Xasan Sheekh dowladda Imaaraadka warka ay soo saartay sabab muxuu yahay xog ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa Galabta waxaa soo idlaatay doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyadoo marka loo doortay gudoomiyuhu hore guddiga doorashada xirro hadaba qaabka uu dhacday doorashadaasi iyo xirro codadku ku soo baxay iyo sida loogu adkaaday xubnihii Villa Somalia ee wadatay ayaan xogo gaar ah idin kaga hayaa muushin xilka qaadista gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lala sameeyey midka madaxweynaha kadib wax ka beddel laga sameeyey xeerarka baarlamaanku ku shaqeeyo hadaba tallaabadani maxay u horseedi kartaa gudoomiyaha baarlamaanka in waqti dheeraad uu soo joogo xafiiska iyo sababta Al-Shabaab ku kalleeftay inay beddelaan xeeladaha qaraxyada Muqdisho ayagoo markani keensada xeelado cusub ay adeegsanayaan iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda beledweyne markaasoo la soo warinayo in laga itaalroonaaday maleeshiyada General Xuud magaaladana laga saaray qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channel-kan subscribe ino dhigan bareerkan taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ah halkan aan ku baahinno soo dhawaadaan madaxweyne Dani ayaa safar degdeg ah galabta wuxuu ku gaaray magaalada Nairobi caasimadda Kenya wax badan lagama faahfaahin safarkiisa madaxweynaha Puntland ayaa ka gaabsatay in faahfaahin badan ay ka bixiso madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa galabta u dhoofay magaalada Nairobi caasimadda Kenya hore loo musii ogeyn safarkan madaxweyne Dani hase yeeshee wuxuu ahaa safar degdeg ah ila wareedida qarsoodiga oo helay channel-kan ayaa la xaqiijinaya in safarkan uu mid degdeg ah hore loo sii qorsheen madaxweynaha caawa magaalada Nairobi kula kulmay saraakiil ka mid ah sirdoonka Kenya iyo kuwa Soomaaliya iyo waliba sirdoon ka socda dowladda Imaaraadka Carabta waa intaas xogaha sida qaaska anaga aan u helay iyo safarka degdega madaxweyne Dani ee galabta kaga ambabaxay magaalada Nairobi u gaaray weli faahfaahin buuxda lagama bixin Dani iyo sababta uu kaga baaqday safarkiisii baydhabo una u wareejiyay magaalada Nairobi nuux nuxsi hoose iyo xogo hooseen helinayaa Saciid Cabdullaahi Dani sheegaya in lagu qalqaalinayo in dabarjabin siyaasadeed uu ku sameeyay farmaajo una shaaciyad ololihiisa doorasho ee musharaxnimada maadaama laay hadda uu qarinayo inuu yahay musharax oo damac kursi kaga jiro ila wareedida qaar ayaa sheegaya in saraakiisha sirdoonka kula kulmaya magaalada Nairobi ay u badiyeen kuwa ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo u qaabilsan arrimaha geeska Afrika sirdoonka Imaaraadka ayaa la sheegaa in madaxweyne Dani ay kala hadlayaan laguna cadaadinayo madaxweyne Dani in markuu Nairobi ka soo laabto uu cadeeyo ololihiisa doorashada kuna dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne madaxweyne Dani ayaa ilaa hadda qarinaya uu soo si toos ah warbaahinta ama saxaafadda u soo bandhigin inuu yahay musharax oo damac kaga jira kursiga madaxtinimada laakiin wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Dani wada raajicin iyo in sidoo kale uu hubinayay haddii uu xilka Puntland ka tago inuu ku guuleysan karo kan Villa Somalia wararka ugu dambeeyay sheegay in sababta ugu weyn ee magaalada Nairobi u gaaray ee ilaha sirdoonka ee Imaaraadka Carabta ku cadaadinayaan inuu ku dhawaaqo ololihiisa doorashada si Imaaraadka Carabta u garab taagnaado Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani u ballan qaadeen taageero dhaqaale aad u xoogan kuna qamaari doonaan sidii asaga u soo saari lahaayeen si meesha loogu saaro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la sheegay in Imaaraadka Carabta ay dagaal xoogan kala dhaxayo waxaana loo adeegsan doonaa falsafada in farmaajo xafiiska loogu tuuri lahaa madaxweyne Dani Dani ayaa u muuqanaya mid maalmihii dambe aad kaga gaabsanaya inuu shaaciyo ololihiisa doorashada asagoo wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in cabsi weyn uu ka qabo in natiijo fiican uu iska keeni karin doorashada laakiin saraakiisha ka socota Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxweyne Dani ay ku cadaadinayaan inuu ku dhawaaqo ololihiisa doorashada Imaaraadka ayaana u arka fursad weyn ay kula dagaalami karaan qadar dowladda qadar ayaa iyada maal gelinaysa farmaajo
oo doonaysa in marka talada dalka ku soo noqdo halka dawladda Imaaraadka Carabtana la sheegay in xeelad dhaqaale awood baa ay doonayso in ay dulligto hoggaamiyaha dhawaan galka ah ee Puntland. Wixii waray ka soo baxay saaxiibyal kulankaasna warkeena dambe ayaad ku daawadantan. Dhinaca kale, safiirka Imaaraadka Carabta uu joogay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmay xilli safaaradda Imaaraadka Carabtana Muqdishona war ka soo saartay. Dawladda Imaaraadka Carabta ayaa ka hadashay kulankii Muqdisho ay ku wada yeesheen safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya Dinjire Maxamed Axmed Al-Ismaani iyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Dinjire Maxamed Axmed Al-Ismaani ay la wadaageen, waa labada dhinac bay ka wada hadleen kaalinta Imaaraadka Carabta ee dib u dhiska Soomaaliya ku leeyahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku bogaaday dadaalada ay ku bixinayso dib u dhiska Soomaaliya, asagoo xoojiyay xiriirka labada dal ee weliba xiriirka labada shacab ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu la kulmay Dinjire Maxamed Axmed Al-Ismaan, Dinjiraha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, asagoo kaga mahadnaqay bogaadinta u jeediyay dowladda Imaaraadka Carabta kaalinteeda taageerneed ee dib u dhiska Soomaaliya, wuxuuna xoojiyay xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah ee labada dal u dhexeeya ee shacab ee walaalaha ah. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu weydiisay Dinjiraha safiirka ee Imaaraadka Carabta ee Muqdisho u jooga in taageero xoogan oo dhaqaale ah in la siiyo si mar kale Xasan Sheekh loo soo saaro. Xasan ayaa hadda raadinaya taageero weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, asagoo raba in wadamada reer carabeed dhaqaale ay ku tabarucaan si tartanka doorasho adag ula galo farmaajo iyo kooxda kale ee dhinacyada kale tartanka ku jira. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladihii sida adeeg kaga hor yimid muddo kororsigii fashilmay ee gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya, waxaana hormuud u ahaa wadamada sida adag ku cambaaray falalka abnidarida ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo sababay khilaafka doorashada. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid madmadow ka dhex jiray dowladda federaalka, iyana si adag kaga hortimid qoraallo ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa u muuqanaya in hadda haysan fursad weyn oo farmaajo daaqad ay kaga saari karaan, ayagoo soo dhisaya musharax ay doonaan. Dhinaca kalena, Muqdishadan dib ugu soo noqona, galabta waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal. Ayaa galabta la doortay, natiijada soo baxday ayaan ka dhigan in Villa Soomaaliya looga adkaaday doorashadii galabta dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo Villa Soomaaliya xusul duub badan ugu jirtay shaqsiyaad ay wadato inay ku soo saarto. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa goor dhabe doortay guddoomiye cusub oo rasmi ah kadib markii codeyn maanta ka dhacday xerada Afisiyoon ee magaalada Muqdisho. Tartanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa ku tartamay ilaa 5 musharax oo kala ah: 1. Maxamed Xasan Cirro oo hore u ahaa guddoomiye guddiga doorashooyinka; 2. Liban Maxamed Xasan Liban Shuluq oo ah ninka labaad ee wateen Villa Soomaaliya; Cabdi Xasan Aadan iyo Cabdicasiis Yuusuf iyo Maxamed Muuse oo ah shaqsiga shanaad ee farmaajo u watay. Farmaajo ayaa watay Maxamed Muuse oo rabay inuu ku soo baxo tartanka doorashada, halka Liban Maxamed Xasan Liban Shuluq loo wadatay kooxda Waaye Arag la isku yiraahdo ee madaxweyne qoorqoor ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ay wateen, halka Cabdi Xasan Aadan oo watay Xasan Sheekh. Dhammaantoodba ayaa u muuqda kuwa guuldareystay, laakiin Maxamed Xasan Cirro wuxuu ahaa nin ayna si guud mucaaradka u wateen, gaar ahaan Xasan Cali Qeerre, Daahir Maxamuud Geelle, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u taageersanaa Maxamed Xasan Cirro, waxaana muuqata in Cirro uu ku guuleystay oo looga adkaaday Villa Soomaaliya. Wareegga labaad ee doorashada waxaa u soo gudbay Maxamed Xasan Cirro oo helay 12 cod, halka Liban Maxamed Xasan Liban Shuluq oo asna taageero weyn ka helay kooxda Waaye Arag la yiraahdo oo hogaaminayo madaxweyne qoorqoor, iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa asna helay 8 cod. Wareegga labaad ee doorashada waxaa ku guuleystay Maxamed Xasan Cirro oo helay 14 cod, halka Liban Shuluq uu helay 10 cod. Sidaas waxaa ku guddoomiye ku noqday Maxamed Xasan Cirro oo horey u ahaa guddoomiye guddiga doorashooyinka la kala diray. Maxamed Xasan Cirro ayaa xilligan wuxuu noqonayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xilli uu ahaa asa yeeshay muran xooggan dhashay kadib la bedelay xubnihiisii. Dhinaca kale, Muuliid Xaaji Aadan ayaa asna ku guuleystay doorashada guddoomiye ku xigeenka
iyo waliba gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Doorashadan ayaa saddex furan u dhacday, waxaana agaasinkeeda lahaa guddiga farsamada ee isku xirka howlaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay. Villa Soomaaliya ayaana ugu dambeyn u muuqata mid ku guul daraysatay. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay bilaabeen inay beddelaan xeeladahooda qaraxyada ah ee ka geysanaya magaalada Muqdisho, ayagoo markana la yimid xeelado cusub oo qaraxyo kaga fulinaya caasimada Soomaaliya Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyay waxay beddeshay xeeladaha ay u adeegsan jireen qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxayna waaciyeen qaraxyada ismiidaaminta ah oo ay ka fulinayaan dad isku soo xira walxaha qarxa, kuwaas oo la beegsanaya bartilmaameedkooda rasmiga ah. Al-Shabaab ayaa xeeladda gaadiidka ku beddelay in dad nool nool lagu xiro qaraxyo, kuwaasoo si toos u bartilmaameysada goobta la rabo, ha noqoto maqaaxi, xafiis dowladeed ama goobo kale oo Al-Shabaab ay bartilmaameysanayaan. Qaraxyadaas ayaa inta badan waxay sababeen dhimasho dad badana, halka dhaawacyaduna in kuwa aad u bato, maadaama bartilmaameedka qaraxo ay la helayaan. Waxaana meesha ka saareen qaraxyada inta badan lagu yiqiin Al-Shabaab ee gaariidka gawaarida waaweyn lagu soo buuxiyey iminooyinka. Haddaba maxay tahay sababta ay u soo badanayeen qaraxyada ismiidaaminta ee qofka isku soo xiraya walxaha qarxa? Khabiir dhanka amniga ah Xuseen Macali Maxamuud oo maamulo macadka daraasaadka amniga ee Hilaal ayaa fadhigiisa magaalada Muqdisho la hadlay VOA-da ayaa sheegay in xeelada ismiidaaminta dadka isku qarxinaya ay soo badanayaan ayna tahay xeelad cusub oo fududeynaysa in dad badan Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan kuna guuleystaan bartilmaameedkooda. Xuseen isaga oo qaba in argagixisada ay ku guuldareysteen in gawaarida qaraxyada ka buuxin jireen ay soo geliyaan magaalada Muqdisho maadaama la yareeyey oo baraha kontaroolada ciidamada la badiyey, islamarkaana ay u wareegeen xeelad cusub oo ismiidaamin ah. Tabaha ay ku soo wareegeen weerarkan waa mid abuuri kara in ciidamadu ay la socdaan dadka kale oo jaakadaha qaata iyo kuwa kale, ayuu yiri khabiirkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan qaraxyada waxay ka fuleen magaalada Muqdisho xilligan, waxaana si weyn u adeegsanayeen qaraxyada ismiidaaminta oo qof nool isku soo xiraya qaraxyo kadibna bartilmaameysanaya maqaaxi ama goobaha kale ay rabaan. Ugu dambeyna, saaxiibyaal, ee mooshinka xilka loogu qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa wax badan laga bedelay, waxaana lala meel dhigay ama lala mid dhigayba kan madaxweynaha oo aada u adagtay in xildhibaanadu codka ah kalsoonida ay kala noqdaan. Maxaa ka dhacay golaha wakiiladana eego? Golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa maanta u codeeyay wax ka bedel lagu sameeyo xeerka waa xeer hoosaadyada golahaas oo ku saabsan mooshinka xilka loogu qaadayo gudoomiyaha golaha wakiilada. Xeer bedelka lagu sameeyey go-aanada mooshinka xilka loogu qaadaya ayaa waxa u codeeyay ugu yaraan ugu badnaan baandhehe 44 xildhibaan, halka ay hore u diideen 34 xildhibaan. 52 xildhibaan oo fadhiga xaadir ahayd ayaa waxaa ansixinsay xeerka uu codeeyay wax ka bedelka, 38 xildhibaan halka 10 xildhibaan ay diideen, halka ay ka aamuseen 4 xildhibaan oo kaliya, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ansixinta xeerkan ayaa wuxuu ka dhigayaa in madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka ay siman yihiin codadka xilalka loogu qaadi karo ama ay ku weyn karaan haddii mooshin laga soo gudbiyo. Madaxweynaha ayaa markii hore codadka xilka loogu qaadi karo haddii mooshin laga soo gudbiyo waxa ay idhi 44 xildhibaan in codad rasmi ah mooshin ay keenaan oo ay saxiixaan, balse hadda waxaa sidoo kale la soo simay gudoomiyaha baarlamaanka. Haddii gudoomiyaha la rabo in mooshin laga keeno waa in 44 xildhibaan ay saxiixaan warqadda mooshinka xilka qaadisa ah. Codadkan waxa uu dhigan yahay in laba meelood meel ka mid a tirada xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 mudane in la helo. Wax ka bedelka xeer hoosaadkan ayaa waxaa soo gudbiyay guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Akhrin kadib, golaha wakiilada ayaana loo qeybiyey wax ka bedelka xeerkan. Wararkii ugu dambeeyey, baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in wax ka bedel rasmi ay ku sameeyeen xeerkooda koowaad ee gudoonka baarlamaanka, waxaana lala sameeyey xeerka madaxweynaha, taas oo aad u adagtay in gudoomiyaha baarlamaanka si fudud loogu rido sidii si dhacdaba sanadkii hore markii xilka laga qaadayay gudoomiye dhoobo daarood. Tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland, inta badan gudoomiyeyaasha baarlamaanada soo mara waxay la kulmeen mooshin xilka loogu qaadayay iyadoo loo aaneynayo in ay la yimaadaan madaxweyne ay isla jaan qaadi karin. Waxaana ugu dambeeyey gudoomiye baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarood, taas oo toddobaadkii bishii Noveembar ee sanadkii 2019 xilka laga qaaday kadib mooshin abaabulkeeda ay lahayd madaxtooyada ayna xilka laga xayibay kadib isaga iyo madaxweyne Dani oo isku dhacay, waana wada shaqeyn waayeen labadani mas-uul.
baagag saaxiib yaal abe wanaagsan meel kasoo aad joogtana intaana ayaan kusoo koobaynaa wararkina ugu waaweyn ee caawa waxaase naga xasuusinaa wararka kale ee siyaasadda soomaaliya kasoo kordhay iyo wixii macluumaadyaha degdegaaba wararkeena kale inaad ku daawo doontaan nabadgelyo.